مسؤولين تو سارد الشقة قالين تا هي عقول الله يشي هو كشقة لها ريد كولا جهاد ليو حير كشقة لها وحوق هرن مناسبة دنيك هذا لي عمره هجاسمع يصدق له حبنا كصعدة هو كشقة لها ريد كا بل إن ما أنت كل كن وحير كشقة لها ريد كا يدو حير كشقة لها ريد كسي وح لو سمين لها وح كبدل يكابس لو سمين لها حير كشقة لها ريد كا oo xeerkii aan waxaan sii xeerkan bariyi dawladda da riyaalo 2004 marba lagu sameeyay amendment tanki imko xukuumadda cusub ee garwadeenka ee Muuse Biix Cabdi waxaan jecelnahay maadaama madmadow badan ku jiro sidii loogu sameyn lahaa wax ka bedel loo maamulka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada gaas ugu yahan iyo wasiir ahaanba iyo shaqaale ahaanba dirdir gelinta ay ku hayaan بلعمل شروع دي ندي بلاقيه وهذا شغالنا لقابيه أدم تاعو ما تدي حركة وحيرة نبى هما هيدا مانتين إنك دل كنا وبد كنا إسلام مر كنا أيت هاي إني نصفي عن أوف أفاصل وفكرنا سكرنا مال دقنا وحيابها إن رمنا إني نحكي بدله إلا هذا واحد كرا ما يلم المدوية كترا ما يلا هذا واحد لقى بدله وعي وقت مركز توس بدله يا مركز دولش تاعو waxa ka maqan badan ama waxyaabo badan oo shaqaaluhu lahaa qofka shaqaalihi een wala soo naqishay asaal la wala sheegay wixii laga bedelayo iyo wixii lagu kordhinayaa mar labaad baan wasaaradda ku soo celin doonaa gunaankan waxa hiba furay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo gelinta maxamed cilmi heer tix gelinaya oo daryeelaya u noqdo oo marka shuruucdeena qaranka waafaqsan waxa taa dheer shaqo gelinta marka laga hadlayo si loo shaqo geliyo bani aadmiga doorto waa in xeerarkii iyo nidaamkii lagu shaqeynayo iyo siyaasadii shaqo gelinta ee barnaamijkan cusub ee lagu doortay inaannu kii ka hawlgalno anagu waxaan u taaganahay ilaalinta xuquuqda qofka shaqaalaha waxa kale oo u taaganahay ilaalinta qofka loo shaqeeyaha labadii dhexdoodii baan ku jirnaa marka inaan kana la dulmin kana aan la dulmin soomaa sida awgeed haday shirkaduhu isku dayaan inay shaqaale iska qortaan aanan ogeyn anagu hadda wixii dhibaato ka dhacayna kuma jirno marka waa in shaqaalaha marka la tagay imtixaankooda qayb ka noqonaa cadaaladiisa qayb ka noqonaa heshiiskiisa qayb ka noqonaa xeerkaasina noqdaa xeer noqdo imika waxaan rabaa halkan inaan uga sheego in maalmaha fasaxyada caadiga qaranka leh shaqaaluhu shaqeeyaan xaq ma aha inay shaqeeyaan war xaq ma aha inay shaqeeyaan ama waa in lacag loogu bedelaa ama waa in la fasaxa waa xeer shaqaalaasiyey inta saacadood la qofka ka shaqeeyo wax ka badan ma shaqeyn karo dumarka arin gaar ah haysta dadka ma garanaysa muxuu aha maxaa dhaadaa ergeriga danaafadi aan isla fahansanaane macni qofka de maxayday disability wala samaha xaq buu leeyahay samaha Soomaaliland koona ila koona xaq bay leedahay marka waxaan codsanayaa idinkuna aad baad maasantihiin xeerkeena aan ka wada shaqeyno qof kasto ajaanib oo wadanka jooga oo aan naga haysanin ruqadii shaqada talaabaan ku qaydoona marka hadamay inta dhow loo oran la waxba la sameeyay iyo hebel shirkadiisa baa loo tagay iyo reer hebel baa loo jeeday qof baa loo jeeday war imi kabo taamiriha ka maqla qofka ajaaniba ee wadanka jooga ee aan ruqsad ka haysan wasaaradda shaqada arrimaha bulshada talaabaan ku qaadayna hadan miraa 40 star tv hargeysa.